Wasiirka Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Soomaalida Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa caawa magaalada Wasilla Koonfurta gobolka Galmudug kusoo dhaweeyey cutubyo ciidan ah kuwaas oo ka qayb qaadanaya dagaalka qawaarishta Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada maamulkaasi. Ciidamadan soo gaaray magaalada Wasilla Koonfurta gobolka Galmudug ayaa waxaa hogaaminayay Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Boosada iyo Isgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xuseen Axmed Culusow iyo sidoo kale taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir General Maalin waxayna ka mahad celiyeen soo dhaweynta u sameeyey mas-uuliyiinta aan kale oo Galmudug ka tirsan. Waa u mahadcelinaynaa sida la sheegay, waa raaci koowaad ciidamada dib u xoreynta ee u socda Haradheere iyo jawleyga dhulka. Waa ka mahadcelinaynaa si guud kaalkacay sidiina lagugu soo dhaweeyey iyo sida hadda sidiina lagugu soo dhaweeyey. Insha allahu tacaala horaanu sii socon doonaa oo maha ka doono safarkeenu ku maakaa doono Wasil hobi aan sii gudbi doonaa Ceelhuur, Haradheere, Jawle ilaa dhammaan deegaanada ay beesha degto. Sida wasiirku sheegana waxaan diyaar u nahay inaan dhammaan Galmudug oo dhan xorinteeda aan ka qayb qaadano. Waxaan rajaynayaa khudbadan khudbadda ku xigto inaan aniga wasiirku isgarab taagan haddii Ilaahay iraado saacadaha soo socda aan Haradheere kasoo hadli doono. Reer Wasil aad iyo aad u mahadsantiin sidii aad noo sugayseen. Waddadu nagu dheeraatay awgeed waa idinka raalli gelinaynaa insha allahu tacaala. Dadu walaalahan nahay intaan iyo in ka badan waa naga dhexaysaa. Haddii Ilaahay iraado caawo, haddii waagu noo beri subaxdi waa sii gudbaynaa. ciidamaduna intaa kaliya ku meeko waa raaci koowaad, raaci labaad iyo raaci saddexaad soo socda insha allahu tacaala. Walaalayaal aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Annagood ogtihiin deegaanka Galmudug waa ballaaran yahay, laakiin waxaan usoo dooranay meeshaan waxa naga dhexay aad ogtihiin. Waxaad yeelaysaan aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhaweyntiinna waan ku faraxsannahay. Aad baad u mahadsan tihiin. Haddii sida uu wasiirku u sheegay ama wasiiraduba u sheegeen, caawa waa un Wasil ma sii joogaynaa moogii berita raaca koowaad inaan hore usii galnaa insha allah haddii Ilaahay yiraahdo. Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe, wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug, ayaa tilmaamay in Galmudug ka go'an tahay diyaarna u tahay dagaalka qawaarishta looga saarayo guud ahaan dalka. Oo iyaguna hore usii socda ayaadna hormuud u tihiin. Qaybihii kalena waa soo socdaan ciidamada Galmudug ka qayb qaadanahaya xoreynta iyo deegaanada Galmudug in la xoreeyo oo lagana xoreeyo lagana sifeeyo nimanka nabadiidka ee ummadda Soomaaliya dhibaateeyey. Dabcan waxaa timaadeen meel aad linkaga jecel yahay, meel aad linkaga soo dhoweynahayo, qaybtiina ka qaadanaysiin. Haddii Alla idmo inaad maaragtay hormuud ka noqotiin dib u xoreynta oo ilaa laga gaaro Haradheere, hadday noqoto dhinaca kale iyo muxuu ahaa Ceelbuur, hadday noqoto dhinaca ilaa muxuu ahaa Ceeldheer, ilaa muxuu ahaa laga gaaro Misagawa, dhulkaasoo dhan Galmudug waa Galmudug. ciidamadeeduna waa ka qayb qaadanayaan meel kastana way tegayaan, iyagoo muxuu ahaa kaalmo iyo muxuu ahaa garabistaa ka helaya ciidamada federaalka iyo ciidamada deegaanka. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaynaa kusoo dhawaada Wasil, kusoo dhawaada deegaanka. Berri oo laga bilaabo waxaa la rabaa horumar, howlgalka inaad qaybtiina ka qaadataan maadaama usoo diyaar garowdeen oo muddo dheerna aad u joogteen deegaanka, ka warqabtiin waxa ka socda iyo howlgallada ka socda. Haddana muxuu ahaa caradkiini uu yimid. Wixii kaloo muxuu ahaa kusoo xigana aan sugayno haddii aan la idmo, waxaan filayaa Galmudug inaysan ku koobnaanaynin hadba raac imaadee, inay mar kasta hadba raac imaan doono in dhammaan deegaanadoo dhan haddii aan la idmo dhinacaan hadday noqoto bacadweyn lagu sii dhaqaaqo dhinaca qaayib lagu sii dhaqaaqo ilaa kor iyo muxuu ahaa deegaanada muxuu ahaa dhusomareeb iyo dhinaca kor kaxiga. Halgankaani wuu soconayaa haddii Ilaahay yiraahdo. Cid kasta iyo muxuu qof kasta ka qayb qaadanaya meesha ugu dhow ayuu uga qayb qaadan doona haddii aan la idmo. Beesha Alxaashi, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Wasil.